السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعي هو نفيسة يوسف أقاسمها نقات. وحان مانت هل كان كفر أحسن هاي يدو أي بريت هاي مالنتي سديد مارسو International Women's Day iyo waliba 20 guuradii nagaad in waxaanu mar walba halkan ku xusi jirnay inaannu hablaha walaalaha iyaga ah ee dhibirka ka xanuunsanaya aanu la wadaagno in maxay ahayd dhibaatooda si aanu maalintaas caawin ugu keenno. In maanta hablihii waxa loo dhisay cusbitaalkii ma degana in ma joogan beeshinadii, laakiin waxaanu shan neef u keenay innamada ku jira cusbitaalka si loogu qalo oo iyaguna maalinta farxadda haweenweynaha Soomaaliland ula wadaagaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiiradii shaqagelinta iyo arrimaha bulshada in aanu hawsha ku wareejinayno si ay ugu wareejiso iyaduna Maryan oo ah qof muddo dheer kasoo shaqeynaysay qoladan la shaqeynaysay cusbitaalkan dhimirka. Farxad weyn bay noo tahay. Hinda waxay noo tahay role modelka, iyagii shaqo badan bay maanta hawlahaas ka qabanaysaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay iyada oo insha allah aanu rajeynayno inaanu beri gelinka dambana aanu gabdhaha ku xidhan jeelka gabiilay isu raacno oo aanu iyagana hawshaas mid lamid a ugu soo wada wareejino. Asalaamu calaykum. suma alxamdulilaah. Farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo xuska sanad guuradii 20-aad ee nagaad oo ay ugu deeqayaan cusbitaalka hablaha walaalaheena ama walaalaha iyo ah cusbitaalka dhibirka ku jira, iyadoo ay ka maqan yihiin sida ay Nafisi sheegtay hablihii meesha cusbitaalka oo la dhisayo awgeed. Waxaan jecelahay inaan kelmad yaroo kooban ka imdhaahdo goobtan aanu joogno. Runtii waxa weeyaan waa qaybtii kusheenka ee cusbitaalka mentalka amase waalida habla iyo inamaba halkan baa wax loogu kariyaa. Waayeelkin jooga waa waayeelkii iyaga u shaqeynayay. Waxaan jecelahay inaan baaq u diro in ay horta guud ahaan dadkayga daawanaya sawirkani ka damqadaan meesha ay hooyooyinkaasi joogaan ee bacadka ah, ee dabaysha ah, ee siigada ah, ee runtii roobku hadduu yimaado uu dheryihii waydinka arkayo bankaa cidlada abay ku shidan yihiin uu ka baktiinayo dabka. Waxaan leeyahay horta oo aan ka horeysiinaya kelmadda deeqdan xoolaha ah in horta laga caawiyo, in loo dhiso oo la dhammaystiro, loo hareeyo meesha si ay ugu adeegaan ama iyagu bacadka uga nastaan. Midna waxaan ugu mahadnaqayaa ururka nagaad ama dalladda nagaad ayaan ugu mahadnaqayaa oo aan odhanayaa waxa weeyaan jazaakum allahu khayran ilaa yowmi jazaa, ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, noqdana kuwii jira insha allahu ee qarankooda iyo dadkoodana wax u qabta. Waxaan leeyahay dalladaha kale iyo NGO-yada kalena waqtiyo kasta oo munaasabadiina ku beegan iyo mar kastoo kaleba waxaan idinka codsanayaa inaad u dabicdaan dadkiina oo aad inta nugul wax ku celisaan. anigoo ku hadlaya magaca dadka nugul wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, waxaan ku wareejinayaa arigan walaashay Maryan oo aan leeyahay ilaahay iyagana dhacamo shifa leh ha uga dhigo, kuwii bixiyeyna ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Maan raxiin. Allahuma sali calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waxaa lahaa Maryan Xasan Daahir. waxaan ahaa incharge-ka meesha ama head nurse-san. Waxaan aada ugu faraxsanahay booqashadayna soo booqdeen ururka nagaad iyo wasiiradda. Runtii ma aha markii koowaad ama labaad, marar badan oo fara badan way noo yimaadeen ururka nagaad, way nagala soo qayb galaan. Farxadooda inay ka qayb galiyaan dumarka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ilaahay idinkii miisaanka xasanaadka allah idin saaro. Wasiiradda iyo inanta la socotana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin. Farxad weyn bay aniga ii tahay inaan soo booqataan oo noo timaadaan oo naga war haysaan. Jisa allah khayr. Aad baad mahadsantiin.